Ugaasha Saladinta wax garadka iyo waayeelka ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa kulan ballaaran ay maanta beerta Nuure ee magaalada Ceergaabo ku yeesheen waxay baaq nabadeed u direen madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siinaayo kadib mudaharaadadii maalintii shalay ka dhacay magaalada Ceergaabo kuwaas oo dhaawacyo kala duwani ka soo gaareen 9 qof oo shacab ah way ka soo gaadhay rasaasta ciidanka booliska iyo militarigu adeegsanayeen sidoo kale waxa ay sheegeen Ugaashan inay nabadgelyo diyaar u yihiin isla markaana xukuumadda Soomaaliland laan ugu baaqayaan inay soo faragelisa xaaladan ka taagan degmada Ceergaabo ee sababtay rabshadaha geystay khasaaraha kala duwan Ugaashan Saladinta wax garadka iyo waayeelka ka soo jeeda gobolka Sanaag oo ka hadlaya arrimahaasina waxa ay yiraahdeen waxa la yaab oo nasiib darra ciidankii qaranka oo buluuski iyo militarigi iyo wixii hub iyo saanad iyo gaadiid u joogay aan waxba la kala hadhin sababta dadka lagu leenayo ee lagu la dagaalamayo ee magaalada lagu galay ee waxaas oo dunida lagu baabayay ee dhaawacoodii dhaqtarka ku jiifay dadka lagu leenayo mid aanu garanay maaha ma garan mid aanu ognahayna maaha waxaanu xukuumadda u sheegayna hadaanay deeyo iyada soo amrin waanay ka dambayn xukuumadda sare in talaabo degdeg ah laga qaado dhibaatadii shalay ka dhacday degmada Ceergaabo ayaa halka la isugu yimi arintaa waxaan u aragnaa mid gef ah oo aan xalaal ahayn xaaraan ah ay ku soo duuleen ciidamadu maatada oo ay ka ridayeen hubka culus suuqa dhexdiisa oo ay ku baabi'een guryaha iyo dadkaba ka waayeel ahaan ama ka dhaqan ahaan istuusnay waxaan u aragnaa mid lagu gefay arintaasi arintii shalay ka dhacday gobolka Sanaag degmada Ceergaabo haddaanu nahay beesha Habar Yoonis ka dulqaadan mayno mana ahayn maalintii koobaad ee waxay ahayd maalintii afraad horey u dhacday tan oo kale oo lagu dhintay oo lagu dhaawacmay welina waa socotaa dawladdu haddaanay si degdeg ah uga jawaabin dadka dhakhtarka yaalla dhaawacooda yaallo iyo guryaha la dumiyey iyo waxa lagu laayay annagaa ka jawaabayna wasalaamu calaykum waxaa ballaadhan weli lama arag dawlad laynaysa shacabka lama arag buliiska saaxiibkii bulshada ahaa oo shacabkii salaynaya lama arag haddaan si degdega dawladdu arrintan wax uga qaban annagaa ka qabanay caruurtii iyo dumarkii iyo maatadii ayaa hadeelba ku wada dhaawacmay iyada ay waxaasu dhaceen oo guryuhu dumeen oo dadku mid dhaawacmay iyo mid dhibtooday oo ilaa xalay meel ku xidhnaa u ahaa ciidanku iskama dareero ciidanka hoggaamiye waa la xukumaa ciidanka waxaa geystayna dembiga ay sameeyeen ciddii xukumaysay ee madaxda u ahayd ayaa arrintan u haysanaa laakiin kii gobolka Sanaag waa dhan yahay waxaanu uga ergannahay madaxtooyada Soomaaliland inay arrintan wax ka qabato laakiin nabad baanan ba haysan nabadna koofiyadaasaan ku haynaa haddii la danaynayo gobolka Ceergaabo si degdeg ah in wax looga qabto degdega in arintaa wax looga qabtaa dhibaatada ka dhacday shalay degmada Ceergaabo oo labada ciidan la sheegay geysteen inaan saddexda goola qaranka indha qarsan ee wax laga qabtaa haddaan wax ka qaban weydaan idinkaa dhibaatadii sii ladhay sida ay tahay si degdega dawladdu waxa uga qabato mid dambena kama dulqaadan doono haddii aan taa wax laga qaban mana qaadi karo asalaam عبد الرحمن احمد اللي صار تلفزيون كعالمي ستار تي في مقاله ده عرقابه